maanta oo kale sanadkii 2016 maxamed abdullahi farmaajo oo ahaa ra'iisul wasaare hore iyo musharax madaxweyne ayaa ku soo noqday caasimadda muqdisho farmaajo oo sanado badan fadhigiisu ahaa magaalada nairobi ee caasimadda kenya oo halkaas uu ka waday olole doorasho ayaa u soo wareegay muqdisho gudbaxyaal badan oo wajidooda farxad ay ka muuqatay ayaa isugu soo baxay magaalada iyagoo ku dhawaaqayay erayo dhiirigelintiisa ah iyo boorar fanaanado ay ku qornaayeen danta dalka dadka iyo diinta maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka degay magaalada muqdisho guriga u dhow hoteelka jasiira jasiira waa hoteelka hadda xarunta u ah mucaaradka isagoo halkaasi ka bilaabay inuu taageerayaashiisa kula kulmo maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu madaxweynaha soomaaliya uu noqday isagoo dalka joogay 49 cisho oo keliya waxaana uu ka adkaaday in ka badan 20 musharax oo ay ku jiraan madaxweynihii xilligaas xasan sheekh maxamuud iyo midkii ka sii horreeyey sheekh shariif sheekh axmed ololaha madaxweyne farmaajo marnaba kuma jirin qadiyadihii xilligaasi jiray sida muranka badda ee soomaaliya iyo kenya ciidamada kenya ee ku jira amisom iyo xiisadda xadka oo dhammaantooda qaar uu maanta uu ka hadlo xilligan oo uu yahay madaxweynaha soomaaliya waxaa mudaxileedkiisii dastuuriga ah ka dhiman 49 cisho waxaana ay ku soo aadaysaa qalalaaso siyaasadeed iyo dalka oo aan lahayn ajendo doorasho ay jirto kala shakin saamilayda dhexdeeda ah oo ay weheliyaan welwel gobolka ah hanad cali guleed goobjoog muqdisho asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu adnaan lidhahda waxaanan ku noolahay sweden transfer galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudho xiriir fiican aniga asxaabtay iyo waalidkayga transfer galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu dhaqso badan yahay